deegaanka ciilaf weyn garadka iyo salaadiinta halkan isugu timi waxay isu keenay inay wax ka yidhaahdaan arrinta warwarka iyo walaaca badan keentay ee deegaanka ciilaf weyn marka hore waxaanu leenahay intii dhibantay allah u naxariisto انت داوعنا إلهي سبحانه وتعالى هعافيو وحانا نولي نهاي ولا ليال وحبا ذنبا أرنتن لغوض حدلو لي سقيمي إلهي قدر كيس maantana waa taasoo si xun bay u socotaa waxaan leenahay baaq dheer iyo cod dheer maalmo adduunyadu waa maalmo qofna ku waari maayo war caqliga saliimka walaalayaal wixiina leeyahay bal hoosu eega maxaa lagu dhimanaya in isku dilinaa maxaa labada reer isku dhimanaya inay isugu dilayaan waxaanu leenahay annagoo allaha laga baqdo xabadda ha la joojiyo caqligu ha shaqeeyo damiirku ha shaqeeyo dadnimadu ha shaqeyso ehelnimadu ha shaqeyso ha la joojiyo dagaalkan ha la joojiyo dagaalkan dagaalkan muddo dheer buu socday waxa la wax faa'iido ku dhex jiraa ma jiraan marka ha la joojiyo dagaalkan haddii aad doonaysaan ummadda dadka islaamka ehelka iyo dadka walaalaha tihiin inaad wax wanaagsan aad ka kasbataan oo ilaahay dartii subxaana wa tacaala allaha idin barakeeya walaal waxaanu idinala garan mayna war walaalayaalo waxaanu idinala garan mayna dagaalka joojiya oo damiirka soo celiya oo dagaalkani uu ujeedo iyo kajeedo uu leeyahay midna ma laha in badanna waynu isugu nimi muddo dheer bayn halkaa isugu soo noqnoqonayn muxuu damiirkeen iyo dareenkeen uu garan waayey faa'iidada ku jirta dagaalkan maxay tahay dad inta uun mooyaane dagaalkaa la joojiyo allah laga baqdo ilaahay ha loo soo noqdo wax kasta hadday aad samaysaan halkaa ku kala tegi maysaan marka caqligu waa inu shaqeeyo annagu waxaanu leenahay waynu isugu iman dadku waa isugu iman qolada reer ceeri gaabana waxaanu leenahay waa dadaasheen dadaalkiina laban laaba waayeelka kale burco ee cuqaashaana waxaan leenahay fadhiga ka kaca waynu isugu wadayman gacmaha laysugu geeyey siduu joogsan lahaa dadka deegaankana waxaanu aad iyo aad ugu adkaynanaa hadduu caqligiinu garan waayey inay joojisaan kuwa idiin soo gurmanaya u dhega nuglaada horta marka u horeysa ilaahay intii dhaawacantay hau boogadhado maxay ahayd inta dhimatayna allaha u naxariisto waxa kaloon leeyahay waxa weeye colaad waa lagu gubtaa colaad khasaare mooyaane faa'iido ma keento colaad meeshay gasho raxmadda alle iyo mid waliba way ku yaraataa waxa aad iyo aad aanu idiin leenahay oo idinku waaninaynaa dadkiina deegaankaa jooga colaadi wax la xiiseeya maahee nabad baa wax la xiiseeya isnaqashaa wax la xiiseeyaa ehelnimaa wax la xiiseeyaa dad rixima baa tihiin in badanoo horena waa laydin wacdiyey in badanoo horena waa laydin yii war maxaaydayd colaadaa dhexdiina joojiya waxa weeyaan intii hore dee maydaan weelayn oo waataa ilaa imika socota muddada dheerna ku abtirsatay intaasoo sannadood waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad idinku waaninaynaa idin leenahay guul ku gaari maysaan nin kastoo isla guul baad ku gaadhaysaa colaad ku gaadhi maysid aakhirana waad ku seegaysaa adduunkana warwar iyo dhibaatuunbaa colaad laga dhaxlaa waxaanu hadalkayga ku soo ururayaa waxaanu idinku waaninaynaa inaad colaaddaa joojisaan dhexdiinna inaad nabadda u soo noqotaan inaad walaaltinimadiini iyo wadajirkiini iyo wanaaggiini u soo noqotaan inaad maxayday noqotaan ummad inta dambe noloshoodiiya ay hooda u taliyana noqotaan intaa waxaan ku darayaa waxa weeye sidaa la sheegay
أهل ككلاء أما هتشوق جوالك هيدي لا تشوكتو أما هيدي كم قناتو إن وأنا ذو داي وحشوق ذا ودك نقلاتانو أما هيدي يضنا قادتان أنت عسنا هرك عسام كدرية جوالك ما هيدي ما أنت سناعنا وحلي رجع شوق كسرن أديات بود داشين حقن هولا بدن بعك تروى وقتهين حاله هو ده والله سعطان هو شاي يضع هو شيء وسيلة من لابا وسيط من لابا لابا سدي هو شاب هاي ضبكة بحياة وبختين هاي دي أنا أنت عشان نكذب لنا هاي وقاش هي وياي الكبر عك يمان هي طول كاي ديني من دونا إن شاء الله تعالى رخصي وصوب حيانة وحوي هي جانا دي وحيد للسعودان وقرن إنسان وانا هي وحشيك iyeyna maxaydi gobolka inaasna odayaashina wayelkina ku soo biiraan wax la garaan waxaan leenahay inta colaad ka dhaxaysan hawdhaga nuglaato idinkuna deegaanbay idin noqon doonaane taas insha Allah ta'ala taan ogaada aadiyad baan mar labaad iyo mar saddexaad bay idin ka rajaynayaa oo idin ka rajaynayaa inta colaad u dhaxmartayna oo rajaynayaa qalbigooda naxariista uu xaq wanaagsan u qooyo shaydaanka iyo xaqa maswaa maxaydi dhibaatadana ilaahay ka daweeyo intii ina ku dhex jirtaan ilaahay xasanaadka aakhiriga adduunka waxa idin ku daro dadka ku dhex jirtaan ilaahay quluubtooda haadeeyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad gobolkiina sanaag iyo waay xaqaradka iyo salaadiinta halkan isugu timi waxay isu keenayna wax ka yidhaahdaan arrinta warwarka iyo walaaca badan keentay ee deegaanka ciilafweyn marka hore waxaan u leenahay kulan waan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhamaantiin ku soo dhawaada akhbaraadkii ugu dambeeyay bogeena YouTube-ka waqtigan oo kale aad ka daawan jirteen inagu soo biir asxaabteena kamid noqon fadlan subscribe tina si gambaleelkana furo si daawadaha ugu horeeyo ee warbixinadeena hela aad u noqotid daawada war la xiriira laascaanood ee noo soo socda oo aan isleegi doonaa hadii Allah uu dareeyo oo qadaro weeyaane balse waxaan ku hormarayaa warbixin saacadihii la soo dhaafay aad loo hadalhayay iyo ilaa iyo hadda waxyaabaha aan ka ogsoonahay farmaajo Sharif iyo Fahad Yasiin oo labadii maalin ee la soo dhaafay ku shiray Turkiga ma waxay go'aansadeen inay isku biiraan maxaa xilligansa ku soo aadiyay kulankooda oo warbixin xasaasi ah oo aan ka helin xogo dheeri ah fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhamaadka aan ku horeeyo waddanka Turkiga waxaa labadii maalin ee la soo dhaafay ku shirsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sharif Sheikh Ahmed iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa kale oo kulan ka fadhiyay taliyihii hore ee Niisa Fahad Yasiin kooxda Farmaajo ayaa markii hore qorshuhu ahaa inay dib isu wareystaan koox ahaan oo ay bilaabaan dagaal ka dhana madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheikh Maxamuud waxaana kale oo Turkiga looga yeeray dhowr xilibaan oo taabacsan kooxda farmaajo iyo halwadeenadooda dhanka warbaahinta laakiin waxa dhanka kala socday dadaal la xiriiray inay isqaataan iyaga iyo madaxweynihii hore Sharif Sheikh Ahmed xogahan ka helay kulankan oo aan ka soo xigeenay dhacay kala duwan ayaa xaqiijinaya in waxyaabo badan ay isku afgarteen dhanka Sharifka iyo dhanka farmaajo kooxda farmaajo oo wayahan ku fiirsanayd qadar Turkiga iyo Nairobi ayaa isugu tagay wadanka Turkiga waxaana isla qaateen sida la sheegay in ay jirto fursad fiican oo xilligan ay kula dirri karaan madaxweynaha talada haya Xasan Sheikh Maxamuud kaas oo ku jira dagaalkii ugu cuslaa ee lagu qaado kooxaha argagixisada Sharif Sheikh Ahmed oo ah ninkii farmaajo soo geliyay xandaabka siyaasadeed ee Soomaaliya ee ra'iisul wasaaraha siiyay ayaa isla farmaajo iyo fahad kala kulmay تعدي بدن او سياسادهد انتي اي حكم كهيستين لكن هادا سيدا موقتا وحاو شريف كو دورانا ايا انو كعفيس قاتو قبط فالذي سياسادهد و ايكو شران لعددي دياردا ايوير كي هوتيل ما ايدا شريف كدنكيسا هال هول وذين ايا لصعدا او مجران وح سياسيين او كوهلين اي وده هادالادا سيدا اينو حقيجين الها حقوغالك وهاكولانكا معزبا إن كوحاها معارض كو اسكو تغان و اسلاقاتان إن ادقال كلاهور تغان كوح دو حكم كهيستا لكن وقتغا يكسو آدين ايا اوغو يران شريف كاسيجين كرتا دادك او كومتالو حساب تا افر دبعشان كوباس و ماانتو كو جيرا دقال اي دولكو دكو حرين ايان ركاك حساد قماديسي شريطو بانكسانو فرماجو
iyo Fahad Yasiin ayaa muddo sanad ka badan waxay raadinayeen qof siyaasi ah oo Xasan Sheekh ku xisaab ah oo ay ku dagaal galaan. Waxay aaminsan yihiin in ay iyaga iyo reerkaasi kala dhinteen oo aanay dhankaasi fariimahoodu macno ka sameynayn, maadaama ay dadkaasi xasuustaan sida ay farmaajo iyo Fahad ula dhaqmeen Muqdisho iyo dadka ku abtirsada intii ay xukunka joogeen. Xubnaha kale ee farmaajo ifakad ka fikirayaan inay u adeegsadaan dagaalka Xasan iyagoo raba inay isku saf noqdaan waxaa ka mid ah Dr. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed iyo Cabdiqaadir Cusubla Cali. Inkastoo aanan weli la xaqiijin in labadaasi siyaasi midkoodna ogolaaday inuu farmaajo wax la yeesho. Maalmihii tagay, madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed waxa uu baahiyey fariimo ay dadka qaar ay ka falceliyeen ku tilmaameen inuu ku durayo Xasan Sheekh. In dhinacyadan isku bahaystaan in Xasan Sheekh xilligan dagaal siyaasadeed lagu furo ayaa dhanka kale madaxweynaha talada haya siin kartaa in uu yeesho dad si xagjirnimo ah u taageersan oo diidan in qarankan loo jircaqabto argagixisada. Waa sida ay sheegayaan dadka taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hagaag warbixintaas intaas ayaan daawada uga gudbayaa, markana waxaan isleegaynaa laascaanood iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay.